الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا ودين لما أن شلية الرئيس سومالي لأن يدل كان كينيا أو هل كان كسوغن سفير كا أن دولة سومالي لأن هل كانوا فريا يسفر حقين كا يهولو دينا دا سفارات دا سفير رضي هوري ودحنا دولة كينيا نقال فريا دا مسؤولين تكالي أن شلية الرئيس سومالي لأن يبقبال دا ككالي يمي إيا إنت عاصمة نيروبي شوكتا با لما أن مرت شرفت هل كان شوكتا وفتيغا ان بارلمانكا كاتيرسان ايه دولدها هوسه اما غولياش ديغاكا كاسودا يو اديغا نوغو وين رونتي او جامعه موسى جامعه انتيدا ان وفتيغان كا نبي سومالي لان دمانتي با السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الهي تبارك وتعالى ما هاد له وحا كلو نو مهد علينيا سفيركا يا سفير بخيغانكا يا هولودنادا ان سفارادا يا جاليه درر سومالي لان ايه دلكن كينيا oo todobaadkii u dambeeyay runtii qaban qaabamid iyo miisaan leh ku jiray siday u suura gali lahayd xafladani waxa kale oo uu mahadcelinayaa dawladda Kenya madaxweyne William Ruto ugu horeeyo qolayaasha qaranka iyo shacabigaba iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee maaha halkan fadhida ee farxadda nala wadaagaysa waxaan leeyahay dhamaantii wasaaradda Allahu khayra en runtii anagu dalkii baan u kanimi dalkiina waa lagu nabad qabay roobkiina waa noodaay bari iyo galbeed baa barwaaqo kaliya ta inta dhagtiina ku soo dhacaysa ee colaadaasi laascaanood ayaa wax dhiba oo caawo la sheego dalkii ka jira taasina een mowqifka qaranka Soomaaliland iyo ka shacabka wixii aan gar iyo gorgortan gelinayn qaranimada iyo go'aansashada iyo xuduudda Soomaaliland iyo Soomaaliya wax kasta oo inta ka sokeeyay ta marka aan gar iyo gorgortan la gelin go'aansashada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la wixii inta ka sokeeyay walaalnimo iyo sulxa شعب iyo xukuumad baa anaga oo isku dhaliyay xisaab iyo golayaal qaran ba waxaan diyaar u nahay maareynteeda iyo arintaasi nabad lagu soo dabaalo dadal farabadanina waa socdaa waana noo soo duceynaysan mid uun baa shardiya oo jiritaanka Soomaaliland inaan u gariyo gorgortan gelin ayuun baa shardiya waayo dalku qaanuun buu leeyahay yani taasi marka aan intaasi kaga gudbo een waxa kale oo aan u gudbayaan kalmad ka oran doona هذا يجرو حلو سوء عليا لقيا وجالية الصومال لان كين يتكن هدية تهين ودكتين قصوا نق نقاري ما دور شوي الصومال لان دور شوي فربطن بي صوب شيء افتدي دستور كاب اي لبدي يكون يا كودي مركي لقى صوب العابو وبقول كي بتطبيع سجاشن بوينت ايت اي يقول عدي يعني انه الصومال لان قرع ما ضح برنان نقطه ثال لقى صوب العابو سدي دور شو اوكله اي عدل كخب صومي صدح مدحويني صدح دور شو مدحتويو aya qabsomay saddex jeer dawladaha hoose ayaan dooranay laba jeer baarlamaanka ayaa la doortay walaan doorashooyinka qaar kood ay isku kanaaysay tii dambeysay oo kale marka ay imka hadii uu xogaa hadal ay isoo yar gaar gaaraan wax dhibihi ma jiro een inta la isku yiraahdo election stakeholders oo urrada cusub xisaabteedii hore xukuumadda iyo commissionka ayaa xalin doonaya oo qaanuunka iyo sharciga dalka eegaya dhowaana timelinekii waa soo bixi doona doorashooyinkii biidnillaahi tacaala way inoo qabsoomi doonaana waxaa ku farxadaan ayaa maqli doontaa taasina wataa markan intaa ka gudbo caawa waa habeen weyn oo qiimo weyn kuna shacbiga reer Soomaaliland waxaanan laba kelmadood ka odhanayaa 18 May 18 May ma aha wax laabla kac ku yimi ma aha wax dadku iska jeclaaday waxa weeye qaran halgan ku yimi oo dhiig iyo dhacaan badan loo shubay 10,000 oo qof ayaa u godgalay 10,000 kale ayaa u agoomoobay 150 sanadood waxa aynu dhaqaynay ayaa muddo 10 sano ah 2018-2019 ku burburay qarnimada qiimaha inoogu joogta aynu caawa u dabaldegaynaa farxad baa inoo tahay dhammaanteenba farxad baa inoo tahay reer Soomaaliland inta gudaha joogta iyo inta shanta qaaradood ee dunida ku dabaldegaysaba dhammaanteenba farxad baa inoo tahay 1960-2020 habeenkii aynu xorriyadda ka qaadanay dowladda Ingiriiska ujeeddada loo tagay 1 Luulyo koonfur aynu ula mataanoonay waxay ahayd hilow iyo boholyow 5 Soomaaliyeed in baadidoonkooda la galo oo quwada Afrika oo dhan u dhiganta la abuuro runtii tajribadaasi way socon weyday saddexdii dal ee kale waa kuwa ka mid badan mid waliba waa gaarkiisa maanta waanu ku qurux badan yahay Soomaalilandna waxay ka faa'iiday iska daayo dhibta soo martay ولي حنفتي بصي موقتها ان مركا
markaad eegto xurimada qiimaha ay noogu joogta in maanta xuduudda dalka dibeed la geliyo oo dad walaalaheena hayb qabiil tii oo sumad qabiil loo sheegayo la yidhaahdo xuduudda afrika oo dhammi ku kala socoto dhowr iyo konton dowladooda afrikaan iyo xuduudda ay ku kala socdaan ayay la mid tahay taa maanta u dhexaysa somaliland iyo soomaaliya in maanta taa dood la geliyo oo lagu geliyay hayb qabiil boqol kun oo qof haddii ay u godgelayaan walle bille talay ka tahay inaan dib laysugu soo noqonin runtii mas-uuliyiin fara badan oo kale ayaa iga dambaysa oo aanu ka wada nimid somaliland mar labaad waxaan u mahadnaqaya anoo hadalka soo ururinaya safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada safaaradda somaliland ee kenya jaaliyadda qiimaha leh ee rag iyo dumarba leh ee hablihii qiimaha lahaa ee muddada toddobaadkaa dhexda u xidhay dhallinyaradii soo taagnayd intaasoo dhan dadka kale ee soomaaliyeed ee halkan caawa fadhiya ee in badanoo beelaha irir somaala ka mid ihi xafladan ay fadhiyaan inagala qayb gelayaan maanta farxaddan iyagana si mugiya miisaanlaan ugu mahad celinayaa dowladda kenya iyadana u mahad celinayaa oo iyaduna maxbalkan inagalana soo qayb gashay fursadana ina siisay waxaan u mahad celinayaa warbaahinta dal iyo dibadba tabinaysa halkan joogta waxaan u mahad celinayaa ciidamada ammaanka dhammaantiinba waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin ummadda dhammaanteedna waxaan leeyahay midnimada iyo isku duubnida iyo wadajirka iyo walaalnimada dhammaanteedba halkaa laga sii wado dadkana si mug iyo miisaanle baan runtii ugu mahad celinayaa beelaha direedna si gaara baan ugu mahad celinayaa iyagana oo ummad badan ay halkan ay ka joogto aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaan leeyahay somaliland guul qarankan oo guulaysanaya calankaa tawxiidka lihiina waxaa heesihiisa ku salaysan calan oo hadhicin hadheeliyin weligaa dhisrow kii hore ee 1960 gabaygii timcada tiri waxay ahayd bal siduu yahay aan siduu yahay eegna ee kaanasiibkana sa markaa kani maaha aan siduu yahay eegna ee weligaa dhisna weeye tawxiidkii ilaahay baa ku yaalla weligii soo noqon maayo waxaan leeyahay hambaliyo somaliland gudaha iyo dibadba jaaliyadda reer somaliland ee kenya waxaan leeyahay hambaliyo dhammaantiinba waxaan leeyahay guul iyo gobonimo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa